رايد الدراو ايه بيل وينتا قريحة ديقابريقا من ديرا ايه امانتا اوغاز نمو على مسارتي اوغاز حسن محمد حاجي كدي ملكي اوغازكي هوري شي عبدالرزاق عبداللهي او سي سليم اهيس كسو عليي اوغاز نمدا رايد داسي او اوهاي اي دوركي سريعي لسو دافي اوغازك عصوب اوغاز حسن محمد حاجي او كومك عدير اوغاز حسن ايلاي او هوري اوصواها اوغازكو حيغينكا ايه وحا اوغاز نمديسا اي day ugaasiyada kale ee laamaha hoose ee raayida daraawo waxaana uu calaamay masaarka ka dhacay gudaha magaalada Mandheera waa kuwana odayaasha iyo wax garadka raayidaasi oo halkan ka cadeynaya in ay ugaasnimada raayida daraawo ku garab taagan yihiin ugaaska cusub ee ugaas Xasan Eelay waxaana hadalka ku hormarayo Cali oo China oo hore uga soo mid noqday gudiga ugaaskii hore maanta isaga meesh ku dooranay sana waxaalaykum agaadheer ya meesh ku doornay khair allah nooga dhiga inta kale waxa way markaa anaga garabkiisa nahay committee saan ula shaqeynaynaa abdirsaaga ula shaqeynaynaa aan abdirsaak aan dimitu qabay dimitkiis xasan aha xasan ula shaqeynaynaa ila laba halsan ay wala jiraan haddana asagu ula shaqeynaynaa umud madheerana la degan aan afarta qabiil ma shanta qabiil madheera degan aan waxaan ka rabnaa inay ogaadaan maanta inaan dooranay Xasan Maxamed Haaji oo ku magaca dheer Xasan uu helay inay ayaa nagala ogaadaan rabnaa mudda kale waxa ku soo dhaweynaya umadeena oo madheerana la degan waxa ka rabnaa dhahadayna in nabadgeli aan ka shaqeyno wax gooni aan ka shaqeynin oo daraw ku kooban aan shaqeynin oo garra tuufi quraan Soomaalida nala degan dhahadoodi in nabad aan ka shaqeyno nabad aan ka keenno Ilaahay nagu garab gala yaan rabnaa ayadoo انقلاب انجرين ايضاً دود دعوة انجرين walaalkeen Cabdirizaaq oo awel horo ugaaska daraawaha Mandheera noo waafaqsanay oo horan ugu dooranay ayaa iyaguna xilkaas iska soo wareejiyay gudigiisi oo maamulka la ahaay oo la shaqeynay ku soo wareejiyay ayaa isla gudigaas dhaxdiisuna hadana ka soo baxsadeen ninkii ku xigeenkiisa inay ma aragtay iyaga ay ka dhigtaan maanta odayaashe daraawa ay ku kulmeen ay ku qalan xariiqeen iyaguna ku waafaqeen arrintaas ayaan goob joog kanahay walaalkayne Haaji Xasan ayaa ma aragtay aan soo waafaqnay hadaan u nahay daraawaha reer Mandheera maanta waan fadhiisanay waxaan dooranay ugaas ugaasku wuxuu noo masalaha daraawa idil uu masalaha reer Mandheera marka reer Mandheera idilkiin wax Nairobi joogo wax meel kasta joogo taa kaba joogo ogaada ninkaan dooranay asagana masala wax maanta ka bilaawd asagana xilkaan u dhiibanay Allah u fududeeyo ugu dambeyn ugaaska cusub ee raayida daraawaha Mandheera ugaas Xasan Maxamed Haaji Xasan Eelay ayaa soo xiray xaflada caleemasaarka maanta wuxuuna u mahadnaqayaa dhammaan inta ka tirsan raayida daraawo ee bariga Mandheera waxa aad mahad ugu helinaya tolkeydii oo daraawo on di fidisteen garteen ina ani aan odi u noqto aad baa ugu mahadsanyiin mahad baan u ilinayaa waxaa kale aan leeyahay waxaa wey mahad kadib walaalihii wahi hadda naga maqan iyo wahi kalena daraawo dhahdiisa ina anaga iyo guddiga iyo tolkeydii odayaashaydii dhammaantood anoo kaashina inay daraawo way aan tabartayda i taagdayda inay qalaab dhahdooda ka bixiyo waxaan iga weynaadan haddii tolka u dhaheeya ani laakiin inay dadaqaajiyo oo dhankaydii waxaan iga haboon inaan ka dadaqaajiyo darhaawana waan ku dhex jiray muddadan waan arkaa darhaawo oo hoogaho maaragtay kala qaybsan wayaalo oo wayaalkeena ku soo gaarin baan ku arkay daraawo oo kala biina oo reer ebel heeb balse aniga waxaas iiga ahay in aan odayaasha la kaashto aniga aan joojiyo daraawo oo hal ah oo far ah in ay aniga aan ku dadaalaan rabaa waxaan ka odsanaa walaalahaydana aniga waxba ma qaban karo in ay iiga garab isyaan binaadinaan ay waxaan ahay malaha naweysa Teresa ninka Teresa in ay itoosiyaan waa qaldima kara waa fudaan kara waxaan ka odsanaa iyagana inay maaragtay itoosiyaan maxaa yeelay nabageena naxariis iyo salaanta korkiisa ahaatee
وأكتريسا وأنتوسين جري أيت فلان كسر دقي جنتي مركن نبغي إنه بنادنا بهو سريع قناعي أنا بنادنا هو سريع هو سريع كرا وينه دي توسي وان تبا مدك هلا إن شاء الله إلهي هنو كالميو مدك هلا شغله إنه هواي مقالة عن مدير هواي تاون كان هواي تاون كان إنا إني بتجلي دي وحتى أورت نيك قوس كيس إني بتجلي دي كيس شغله قوس كيس هجسي أيا بنان أبا كرا أنت أسمعك تزارا إيه إنه والله كاشنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إبراهيم هابي راديو مدنمو مانديرا.